한번 봐자. 아시아 뭐 사무실
주변에 땡땡수 소만 안 봐. 소만 안 봐. 음식도 봐.
이제 위안이 마 보라고 놓지 이렇게 막 비어대 나오면 안 돼. 아 지금 우리 내가 막 잡이 너 한테 이끌어 내가 막 이런 조가 사실 기분 되네. 야 사실 그래서 나 마샤라 내가 지금 한 달에 얼마 잡이 우리가서 waxaan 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 ku yeeqay qeyraado markii laga hadlay sportiga hadana anagu sportiga tahay dunyaha hadduu ka maaha tiraahdo bisho mudada taabi sida boorka kuwara kamba qaybu wataa iyo ka qaatay sportiga soomaaliyeed iyo midka gobolka banaadirba waxaan xusuusay oo anagu waan ku baranay markii laga hadlo waxqabadkiisii wuxuu qateen uu weydiiyey dadkii degmooyinka gobolka banaadir waxaan wada ogeyn kiimaada goboleedka oo lagu waday in sanadkan uu ka dhaco magaalada Kismaayo ee caasimada gobolgaarka waa Jubbaland inuu aqbalay si markaasi waqtigoo sii gaabsiya oo runtii xilligii loogu talagalay koobku uu dhaafay markii laga dalbaday kadib uu aqbalay guddoomiyuhuusi si aad runtii sharafula qiimo waru leh in mudasho lagu qabto oo shawijoitaawigiriyaan tatankii maamul goboleeda ka soconayay si aad ogeedeen mudasho lagu ciyaaray waxa kaloo runtii anigu aad iyo aad aan marnaba ilaabi karin oo qalbiyadeeda ku jirta waxa weeye naxariis siyaas ka wanaagsanayd uu la wadaagayay bulshada soomaaliyeed ma jirin xaqiiqatan intaan oolaa markii dadka laga hadlay shaqsi ka naxariis badan gobolka banaadir soomaa runtii maamisan anigu laakiin waxaan leeyahay waxa weeye ummaddii soomaaliyeed baa ku jecel dadkaa ku jecel sida saxda ah waan rajaynaynaa in mar kale saxaabada siyaasada ku soo laabato waqtiga naga fogay insha allahu tacaala maxaa yeele waxaan baranay qalbiyadaada kartidaada iyo idraalkaaga waxaan baranay dadnimadaada ku jirta intii yarayd aad nala joogtay waxaa muhiimaa runtii jacayl aad u weyn oo adigu runtii aad kismatiin aan ku jeclaano qofka bini-aadamka siisana waxaad ogtihiin waxaan weliba uu qaato sida saxda ah waxaa laga yaabaa meelo badan inuu ka kundarayso meelo badan inuu ku gulayso laakiin sida awooda ognahay waa wada dirnay gudoomiye taabid wuxuu galay qarbiyeed badan oo soomaali weyn ah ku darsoo wuxuu badda u ciyaari karaa markii sportaama u hadlo waxaa runtii aad ula dhaca waxa weeye meel kastoo uu tago gudoomiyuhu wuxuu ahaa mid aan ka tegin sportiga waxaa qalbiyadeena ku abuuray oo aan u jeclaaday waxayta waxa weeye markii ugu dambeysay uu tegayay shirkii dib heshiisinta lagu dhameynaya ee ka dhaca gobolka reer galmudug wuxuu booqday fahdii sportiga wiilal yaroo gacaad ku ciyaaraya ayuu ku ciyaaraya isaguna uu taageeraya u sacbinaya marka annaga dan sportigana waxa weeye qiimo weyn buu agteena ku leeyahay waxaana rajaynaynaa ilaahay subxaana watacaala idinkiis in gudoomiyuhu mar kale aan ku aragno saxaafada siyaasadda ee soomaaliya waan aaminsannahay in dalkan iyo dadkanba tumareeyo isagoo kale ay u baahan yihiin shaqsi kastoo wax qabta sida saxda mag waaweynaa beedinla laakiin oo bildadari xaqiiqatan laakiin waxaan iyada ku dhisanaynaa insha allahu tacaala oo aan ku tegaynaa waxay taa waxa weeye inuu ahaa shaqsi dadaal badan karti badan aad iyo aadna runtii u qiimo badan oo aan rajaynayno sida qalbiga wanaagsan oo uu runtii noo tusay in ilaahay subxaana watacaala uu mar kale inagu soo celiyo mar oleana gacma gacmees badan kale waliibaaqo wax kaba igu jiro caawa inaad tartartirno laakiin waxaa leeyahay waxa weeye gudoomiye aad baad u mahadsan tahay ilaahay aan ku barakeeyo ilaahay aan ku fudiyo kuma ilaabi doono wariyaasha halkaan fadiyaan waxaan leeyahay isuqalbiyaanaa caawa iyo mas-uuliyad oo aan si wada jira runtii ku casalaameynayno gudoomiyeheennii ahna saaxiibka qof weliba oo u yeera oo u baahayn wax u sheegay sida saxda ah caawanaysa bilaaban ee horay u jirtay meelo kastoo uu u tago bulshadana saaxiib kastoo oo rabay inuu talala wadaago sida saxda ah oo anigu aan ku arko wuxuu ahaa saaxiib soo dhaweysta waad ogtiinu siyaasiyiinta qaarna iska dhaafaca galay aragooda ku sheegaysaa marka nin noocaasa oo runtii talada iyo maskaxda iyo qabyada ninka ku jirta rabay inuu sida ku shaqeeyo waxaan aaminsanahay wax ka wanaagsan u tegaysa jirin marka jacaylka noocaa iyo inuu qofka jeclaato markuu ku gaaray waxa weeye inuu iyagoo dhegeyso aragtidooda kuma shaqeeyo marka waxaa la igu tegay aada umaasanta waa ku mahadnayeyna waxaan rajaynaynaa sida mar badan aan ku celceliyo inaan mar kale aan ku heli doono adigoo runtii ka mid noqon doona insha allahu tacaala dadka wax ka bedela dadkan iyo dalkanba oo runtii aan ognahay hadda wixii yarka aad joogtiina wax badan ka bedeshay waxaan leeyahay mar kale waxqabadkaagii iyo wanaaggaagii
io si di Abruzzi non riuscire adesso Sportica che viene a parlare ma comunque a parlare io Sportica qui siamo qua a parlare io ho anche la vita che era ma non posso la fare sai ma io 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 وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أسماء أقول لك أنا أروح على رأيي هنا هارون فريرة ونا وكو أدن سكورة كاك وحيدي غاري AFA إبن إبن شنة طبعاً كان قد سوطاي غاري كل أقول أدن يعني ما في فلوس أيو فضل دراس كان طبعاً كسر بلعيو ما كان أمدو عليو AFA إبن إبن شنة طبعاً أي أنا بعنا يا مفي غاري أفسكري إنه دراس كتبو ما كانوا وعيدين بحق لدينا طبعاً aw wax aan ku dhisbeeyo ama aan ku soo cabirno dareenkeena dabcan ma garanayno isagoo oo jacayl had badan aynu fursado siino markana waxaan siinayaa dabcan agaasimaha telefishinka home cable agaasimaha dulyar oo dabcan isagoo hoolkan jacaylaha inuu ku soo laabto waan oran baan celinaynaa warbaahinta kale ee maxalliga qaybaheeda kala duwan iyagoona caawa halkan magala sugan waan oran baan celinaynaa sidoo quruxda badan oo ay nagala soo qaybgaleen marka waxaan siinayaa hadda helaysa noogu soo qoro buran diini faarax oo dabcan agaasimo duqaynanka shabakada warbaahinta kurmiya ama knn news buran diini faarax ayaa jeclaya ma kale in la soo dhaweeyo kadibna buraanshka sidaas oo kale sii sabaya al final
Abdurrahman Gas ayaa la jalaaya marka tiirta ugu soo dhaweeyo inaga oo marka fagaafinyaasha kale na fursad siin doona. Thank you.